gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa maanta booqasho ku tagay degmada yaaqshiid ee gobolka banaadir taasoo ay ka socotay wada furis iyo la dagaalanka geedka loo yaqaano cali garoobka kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka gaadiidka dadweynaha ee degmadaasi gudoomiyaha degmada yaaqshiid oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta ka socota maamulka gobolka banaadir ugu warbixiyey howlaha ka socda degmada yaaqshiid ee magaalada muqdisho waa shaqadii soco jirtay qayb ka mida gobolka banaadir oo wadiyey oo gobolka iyo degmooyinka looga baabi'inayay geedyahuudka wadooyinkana lagu falayay marka fursad weyn ayay noo tahay in maanta una soo booqdo shaqadii una amray oo aragyo waxaan maalgelinayay shaqadan gobolka banaadir wadana waxaana fulinaya degmooyinka oo annagu aan ka mid nahay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane xasan maxamed xuseen muungab ayaa soo dhaweeyey howlaha horumarka ah ee hadda ka socda degmada yaaqshiid markaan waxaan bilownay mashruuc dhammaan degmooyinka gobolka banaadir gaar ahaan degmooyinka daafaha ku yaalla sida hilwaa yaaqshiid darkeenley dayniile in laga sifeeyo dhammaan caligaroobka mashruucan waa mashruuc weyn oo degmooyinka gobolka banaadir oo dhan ka socdo oo gobolka banaadir oo maalgelinayo runtii maamulka degmada maanta kormeeraan ugu imaaday wadada carafaad shaqo fiicana ka socoto waa inini hambalaynayaa gudoomiye muungaab ayaa soo hadal qaaday in ay jiraan hay-ado ku marmarsiyoonaya inay gargaar bini-aadanimo siinayaan dadka tabaaleysan ee ku nool xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada muqdisho kuwaasi oo soo hadal qaaday in ay wadaan howlo lagu shiicaysiinayo dadkaasi in biryahan la leeyahay magaalada muqdisho waxaa ka socdo mashruuc la leeyahay tashayuc oo dadkii injiooyo kabar ka dhiganayo yacnii howlo khayri ah in ay wadaan howlo yacnii dadkii lagu sheecaysiinayo oo laysku dayay in madhab shiico laga sameeyo soomaaliya waxaan haysanaa madhabka halaasha ah ee sunniga ah marka madhab aan sunni ahayn lagama faafi karo gaar ahaan aniga waxaa i quseeyo magaalada muqdisho waxaan ahay duqii magaalada waxaan ahay gofernarkii xaakim albeled beledkan aniga xukumo gofernarka waa xaakim albeled markaan beledkan waxaan halkan kugu dhawaaqayaa lagama ogolo mana aqbalayno in haba yaraatee saansaan tashayuc in lagu arko iska dhaaf in laga faafiye hay-adaha ku howlan hadday jiraan waa ugu digaynaa gudoomiyaasha degmooyinka ciidamada nabadgelyada heer gobol waxaa la farayaa inay dabagalka ay wadaan ay xoojiyaan warbixin deg degana ina soo gaarsiiyaan ani xaaji maxamed universal tv muqdisho